dad u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa sheegay in 830 mudaharaad ay la dilay maalin kamid ah maalmi ugu dhiig daadashada badnayd tan iyo markii military-gu ay rideen dawladda Myanmar ciidamada amaanka ayaa rasaas ku furay ah kamid ah magaalada ugu weyn Myanmar ee Yangon iyadoo banaan baxayaashu adeegsanayaan ulaya mindiyo military-ga ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dibad baxayaasha kadib markii ay la weeraray meheradaha Shiinaha dibad baxayaashan ayaa rumaysan in Shiinuhu taageero siinayo military-ga Burma halka Myanmar ayaa waxa hareeyay mudaharaadayaal tan iyo afgembiga military ee 1 February maamulayaasha military-ga ayaa xabsiga dhigay hoggaamiyaha reedka ee dalka ahna madaxa xisbiga NLD xisbiga NLD ayaa si aqlamiyad ah ugu guuleystay doorashadii sanadkii hore ee dalkaas ka dhacday hase ahaatee military-ga ayaa sheegay in doorashadaas lagu shubtay hoggaamiyaha koox ka mid ah siyaasiyiinta Myanmar ayaa inqilaabkii military xukunka looga turay ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono kacaanka ka dhana maamulka askarta talada dalkaas qabsatay hadalkiisii u horeeyay uu dadweynaha kula hadlay ayuu ku yiri waqtigan waa waqtigii ugu mugdiga badnaa uu soo maro qaranka waana waqtigii uu qorax soo baxday ay dhacdo ninkana dhumasho ku jooga ayaa hoggaamiyo koox sharciyo dejiyaal oo iska diiday inay aqbalaan inqilaabkii bishii hore dalkaas ka dhacay ugu yaraan 20 qof ayaa xadii lagu dilay magaalada Yangon waxaa sidoo kale dhimasho iyo dhaawac lagu soo warinayaa goobo kale oo ka tirsan wadanka shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada intaasina ka sii badato iyadoo ay sababta ku sheegeen in ay jiraan dad badan oo dhaawacyo culus oo gaareen ayna adag tahay inay kacaan safaaradda Shiinaha ee Myanmar ayaa barteeda Facebook ku daabacday war qoraal ku tibaaxaya in la bililiqaystay sidoo kalena la burburiyay warshadahooda safaaradaha sidoo kale ay sheegeen in qaar ka mid ah shaqaalaha Shiinaha uu soo gaaray dhaawac culus safaaradda ayaa Myanmar ugu baaqday inay qaado tallaabooyin dheeraad oo lagu joojinayo dhammaan ficilada rabshadaha wata si sharciga loo waafajiyo loona ciqaabo dadkii sameeyay ficilada amni darrada ah si loo xaqiijiyo badqabka iyo nolosha hantida Shiinaha Faysal Cabdillaahi wararka telefishinka Star Hargeysa